Wargeyska ka soo baxa Koonfur Afrika ayaa sheegay in todobaadkii la soo dhaafay xuduudaha lagu muransan yahay ay u dhaxeeyeen Suudaan iyo Itoobiya ka soo cusboonaadeen xiisado hor leh oo xoojinaya xulada aagaasi kuwaas oo u dhaxeeyay ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan dadka dhulka dega oo iyagu Itoobiyaan ah sababo la xiriira muranka lahaanshiyaha aaga xuduudka beerleyda ah iyadoo ay suurtagal tahay in mar kale uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhaxeeya labada dhinac waxaan xusid mudan oo goor sii horeysay ay mas'uuliyiinta dawladda Itoobiya ay ku baaqeen wadahadalo ay shuruud u tahay in ciidamada Suudaan ay ka baxaan aagga lagu muransan yahay ee xuduudda laakiin hoggaamiyasha sarsare ee ciidamada Suudaan ayaa carabka ku adkeeyeen xukuumadda Suudaan aysan ka laaban doonin dhulka sida ay sheegeen oo ah dhulka tirsan Suudaan sidoo kale ilo military oo ka tirsan golaha madaxbanaanida iyo midnimada dalka Suudaan ayaa laga soo xigtay iyagoo sheegay ka bixida dhulkaas kuma jiri doonto xulashooyinka ciidankeena mana jiri doonto cid aan gorgortan kala galayna maxaa yeelay kani waa dhulkayaga halka sidoo kale madaxa golaha madaxbanaanida iyo midnimada dalka Suudaan Cabdul Fattah Al-Burhan uu ku yiri khudbad kulul oo goor sii horeysay u jeediyay Suudaan waxay muddo dheer isha ku haysay xaaladda dhibaato ee ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya waxayna u dulqaadatay 25 sano oo xadgudubyo hanjabaado iyo eedeymo laakiin wax walba waxay leeyihiin xad oo waqtigii hore anagu kama aanan bilaabin dhulka inaan colaad iyo dagaal ka kicino sidii Itoobiya ay sameyn jirtay laakiin hadda jawaab ayaan ka bixin doonaa colaadahaas oo muuqday kuwa madaxdii hore ee TPLF saameyn ku lahaayeen intii ay xukunka dalka Itoobiya hayeen inkastoo labada dhinacba ay sheeganayaan lahaanshiyaha deegaanka khayraadka badan ee lagu magacaabo Alfashaaga ee ku wanaagsan wax soo saarka beeraha hase ahaatee dawladda Suudaan ayaa had iyo jeer ku doodi jirtay in dhulkan la isku haystaa iyadu xaq u leedahay sida ku cad calaamadeynta xuduudihii gumaystuhu ka tagay sanadkii 1902 laakiin mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa gabi ahaanba diiday inay aqoonsadaan xuduudaha intii ay socdeen dadaaladii wadahadalada ee bishii December 2020 ee ka dhacay caasimadda Khartoum wuxuuna kulanku ku dhamaaday sidii uu ku dhamaaday kulankii hore ee qabsoomay sanadkii 1998 iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin waxaana sidoo kale xiisadaha labada dhinac ay aadka u cakran door weyn ku lahaa madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashir kaasoo runtii dayacay dhul ballaaran oo barwaaqo ah oo dhererkiisu dhan yahay 600 oo kiiloomitir oo Suudaantu leedahay muddo 10 sano ah maadaama uu ogolaaday beeraleyda Itoobiyaanka inay sii joogaan deegaanka Fashaaga ayna isaga noolaadaan iyagoo aan wax dhibaato ah loo geysan isagoo taa beddelkeedana uu taageero siyaasadeed kaga raadinayay maamulka Itoobiya waxayna labada dhinac wadaxaajoodkooda ku soo dhamaaday heshiiskii 2008 ee dhigayay in Itoobiya ogolaato xadka sharciga ah ee gumaystihii hore uu ka tagay taasoo runtii ahaa heshiis qarsoodi ah oo aan la tashi laga samayn kaasoo ahaa mid uu dhex maray oo kaliya hoggaamiyaashii TPLF iyo madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashir wuxuuna heshiisku dhigayay in dhulka ay leedahay Suudaan balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka waxayna halkaasi ku yeesheen beero aad u tiro badan si kastaba ha noqotee tan iyo bishii November 2020 kadib markii dawladda cusub ee ku meel gaarka ahi la wareegtay xukunka ciidanka Suudaan ayaa la geeyay xuduudda la isku haysto taasoo markii dambana dhalisay in Itoobiya ay weeraro goos-goos ah ku qaado saldhigyada ciidamada Suudaan iyadoo uga soo horjeeday talaabadaasi sidoo kale kooxo hubaysan oo Itoobiyaan ah ayaa ugu yaraan 8 qof oo rayid ah ku dilay tuulooyin dhowr ah oo kala ah Waad Arud iyo Aliya oo ku teelsan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya horaantii bishii hore taasoo ay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Suudaan ee Gadaraaf ay ku dhawaaqeen in barakicinta dadka degan 34 tuulo oo u dhow xadkaasi sida uu ku soo waramayo falanqeeyaha siyaasadeed ee reer Suudaan Maxamed Cabdul Casiis weeraradan waxaa badiba fuliya maleeshiya ka soo jeeda qabiilada Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya kana mid ah tan uu Master Abi aadka ugu xisaabtamayo waxayna maleeshiyaadkaasi qaadeen weeraro argagixiso oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee ku nool Fashaagaasi ay u cabsigeliyaan iyagoo ujeedkoodu yahay inay ka barakiciyaan aagagaasi intaa waxaa u dheer in maleeshiyaadka Amxaaradu ka faa'iideysanayaan guushii ay labadii bilood ee la soo dhaafay ciidamada federaalku ay ka gaadheen TPLF ayaa waxay sidoo kale sheegayaan inay la wareegeen dhul aad u ballaaran oo ka mid ah deegaankaasi dhanka kale 13-kii Janaayo 2020-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan
ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Ethiopia ay ka gudbeen hawada Suudaan talaabadaas oo wasaaradu ku tilmaamtay mid khatar ah oo aan qiil lahayn. Xiisadan labada dal ayaa diirada saarin oo kaliya deegaanka lagu muransan yahay ee gobolka Alfashaga, balse arintu waxay sidoo kale ku qotantay xuduudaha wabiga buluuga ah ee Nil ee dhanka koonfureed ee Suudaan iyo mashruuca tamarta korontada ee biyo-xireenka weyn ee Ethiopia dhisayso, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay ku doonayso inuu xulafo kula noqoto dalal kale oo Afrika ku yaala marka laga reebo Masar. Bilowgii ujeedku wuxuu ahaa in dalal badan heshiis lagula galo, waxaana la qorsheeyay in dalal badan ka faa'iidaystaan biyo-xireenkani oo xakamayn doona daadadka, kordhin doona waraabka, isla markaana abuuri doona koronto jaban. Laakiin kadib markii xiisadu timid, waxaa tan iyo bishii Noofeembar ee lasoo dhaafay Suudaan carabka ku adkaysay mowqifkeeda ku aadan wadaxaajoodyada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Ethiopia Masar ee ku saabsan biyo-xireenka iyo saameynta uu dalkoodu ku yeelan karo biyaha wabiga Niilka. Wadahadalladii ku saabsanaa biyo-xireenka ayaa la hakiyay kadib markii Suudaan ay dalbatay in wax laga bedelo habka wadahadalka, iyadoo ku baaqaysa inuu Midowga Afrika uu door weyn ka qaato sidii xal looga gaari lahaa arrimahaasi. Mid ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ee Suudaan ayaa ah heshiis Ethiopia ku joojiso howlihii ay samaysay sanadkii hore, kaasoo ahaa buuxinta biyo-xireenka bishii Julaay ee sanadkii 2020, kaasoo ahaa mid aan Suudaan lagala tashan. Xaaladan awgeed, wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabaas isagoo ka hadlayay ayuu yiri, geedi socodka buuxinta iyadoo aan heshiis isla ogol ah laga gaarin biyo-xireenka waxay khatar weyn ku tahay Suudaan. Waxaana u baahannahay inaan ka shaqeyno inaanay dhacdadani dhicin. Suudaan ma aha dal daciif ah oo xuquuqdeeda difaacan kari waayey. Colaadan ayaa u muuqata mid dhiirigelinaysa xukuumadda Suudaan inay mowqif adag ka istaagto khilaafka muddada dheer taagna oo ay ugu horeyso dhulka xadka ee laysku haysto, sida uu qoray wargeyska Koonfur Afrika. Horaantii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan waxay la wareegeen aagaga xadka Khor Yaabis ee gobolka Alfashaqa, iyada oo dhammaadka sanadkan siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda Cumar Qamar Aldiin uu sheegay in ciidanku dib u qabsadeen dhammaan dhulkii beeraleyda ahaa ee ay horay beeraleyda Itoobiyaanku u deganaayeen. Kusimaha wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dalka Suudaan uu haysto dokumentiyo xaqiijinaya lahaanshaha deegaankaasi ee dhowaan ciidanka la geeyay, isagoo yiri calaamada ayaa la dhigayaa 2 kilomitirba si loo qeexo xuduudka. Dhinaca kale, danjiraha Aadisabo u fadhiya Khartuum Yibtaal Cumuuri wuxuu ku eedeeyey ciidanka Suudaan inay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ay kaga faa'iidaystaan inay qabsadaan soodimihii la isku haystay. Cumuuri wuxuu ku andacoonayaa in kadib markii ay ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya u dhaqaaqeen gobolka Tigreega 4 bishii Noofeembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan waxay ka faa'iidaysteen fursad, waxayna gudaha u galeen dhulka Itoobiya iyagoo bililiqaystay hanti islamarkaana gubay xeryo, waxayna sidoo kale weerareen oo laayeen dad aad u tira badan, halka kumanaan kun oo qof oo kalena ay ka barakaceen aagaasi. Salcho Todese oo ah saxafi horeyna u ahaa sirdoon sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa yiri Suudaan halta kuma dhaqaaqi laheen haddii uusan jirin dagaalka Tigreegu, waxayna dhaqdhaqaaqyada military fuliyeen iyagoo meel iska dhigaya wadaxaajoodyadii ku aadanaa xuduudda, iyagoo waqtigaana aaminsanaa in ciidanka Ethiopia aan geli karin dagaal laba jiho ah. Wuxuu kaloo intaasi ku daray waacaddaha in saraakiisha ciidanka Suudaan ee ka tirsan golaha madaxbanaanida iyo midnimada dalka ay doonayaan dagaal furan oo lala galo Ethiopia si loo xoojiyo awooddooda shacabka ee ka dhanka ah dowladda kumeelgaarka ah, lagana kasbado sharciyeyn dheeraad ah iyadoo la adeegsanayo magaca midnimada dhuleed, waana tan laga dheehan karo hadalladaasi. Ugu dambeyntii, ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ku leeyahay abuuridda maleeshiyaadka amxaarada ee sida ula kaca ah u barakiciyey shacabka reer Suudaan si ay u soo ceshtaan dhulalka xadka. Waxayna u muuqataa in ciidamada Ethiopia iyo maleeshiyaadkani ay labadooduba sii wadi doonaan garabsiinta kumanaanka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada Ethiopiaanka ah ee ku nool xadka u dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia.